madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah dowlad goboleedkaasi waxa uu ku saxiixay dhowr sharci oo ay ugu horreeyaan sharciga biyaha, sharciga dhulka, iyo sharciga shaqaalaha aan dowliga ahayn, waxaana uu soo gudbiyey wasaaradaha kala ah wasaaradda biyaha, howlaha guud, iyo shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya. Agaasimaha madaxtooyada dowlad goboleedkaasi iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka ayaa goobjoog ka ahaa saxiixa sharciyadan oo uu sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, Maxamed Cali Ibraahim Bandhabo afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedkaasi ahna agaasimaha warfaafinta ayaa warbaahinta u akhriyey sharcigan uu saxiixay madaxweynaha. Madaxweynaha dowlad goboleed koonfur galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa wuxuu ansixiyey sharciyo isugu jiray sida sharciga biyaha, sharciga dhulka, iyo sidoo kale sharciga shaqaalaha aan dowliga ahayn ee dowlad goboleedka koonfur galbeed oo ay dhammaan soo gudbiyeen golaha wakiilada dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya. Ugu horreyn, sharciga madaxweynaha ansixiyey ee biyaha ee dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya oo muhiimad gaar ah u leh horumarinta agabka biyaha iyo sidoo kale habraacyada jaangoynta nidaamka maamul loo siman yahay kuna saleysan noocyada kala duwan ee adeega biyaha iyo badbaadinta deegaanka iyadoo waafaqsan sida dastuurka dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya uu dhigayo, ayuu madaxweyne Cabdicasiis maanta u ansixiyey sharciga biyaha ee dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya. Sidoo kale, madaxweyne Cabdicasiis ayaa wuxuu ansixiyey sharciga dhulka ee dowlad goboleedka koonfur galbeed oo muhiimad gaar ah u leh dowlad goboleedka koonfur galbeed. Maanta ka hor ma aysan jirin sharci dhul ah oo ay dowlad goboleedka koonfur galbeed ay ogoleed ama eraale ka ahayd ama sharciyan loo maray ma jirin maanta ka hor, balse dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu madaxweyne ka yahay maanta wuxuu ansixiyey sharciga dhulka oo ay dhammaan soo gudbiyeen sidoo kale baarlamaanka golaha wakiilada dowlad goboleedka koonfur galbeed. Sharcigan wuxuu muhiimad gaar ah u leeyahay sidaad wad ogtihiin, 30 sano ee lasoo dhaafay waxaa jiray isqabqabsi ku saabsan dhululka, balse maanta koonfur galbeed waxa ay ka gudubtay isqabqabsigii dhululka iyadoo sharci waafaqsan dastuurka dowlad goboleedka koonfur galbeed loo soo saaray uuna saxiixay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Ugu dambeyn, madaxweynaha wuxuu ansixiyey sharciga shaqaalaha aan dowliga ahayn oo ay dhammaan soo gudbiyeen golaha wakiilada dowlad goboleedka koonfur galbeed. Sharcigan wuxuu muhiimad gaar ah u leeyahay in wax badan laga qabto qeexitaanka iyo xaquuqda shaqaalaha aan dowliga ahayn iyo sidoo kale shaqaalaha loo shaqeynayo in isqabqabsigoodii iyo waxyaabihii dhexdooda yaalay sharci waafaqsan loo sameeyey. Sharcigan wuxuu madaxweynuhu muhiimadiisu ay leedahay in la kala qeexo shaqaalaha kuwa dowliga ah iyo kuwa dowliga aan ahayn. Sharciyadan uu maanta uu saxiixay madaxweyne Cabdicasiis waxay muhiimad gaar ah u leeyihiin dowlad goboleedka koonfur galbeed, dhammaan bulshadeeda ayay muhiimad gaar ah u leedahay. Cumar Guxurbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.